aan ku bilownay dalka Soomaaliya weli ma jiro heshiis iyo jadwal rasmi ah oo ku aadan xilliga rasmiga ah ee ay doorashada madaxtinimada dalka dhici doonto. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaridka ayaa Khamiistii magaalada Muqdisho ku wada gaaray heshiis lagu qaboojinayay xaaladda caasimadda oo meel halis ah bishan dhexdeeda gaartay. Madax hore oo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, qeybaha bulshada Soomaalida iyo beesha caalamka ayaa si weyn usoo dhaweeyey in xaaladii kaxsanayd ee dowladda iyo mucaaridka la dejiyey. Hadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay xaaladihii kala guurka ahaa ee uu dalka soo maray ayaa sheegay in xaaladaha siyaasadeed ee hadda uu dalku ku jiro ay tahay tii ugu adkayd muddo sannado ah. Wariyaha V O A da ee Nairobi Khadar Maxamuud Xareed ayuu ra-iisul wasaarihii hore magaalada Nairobi ugu warramay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa heshiiskii lagu gaaray dhisaada hotel ee ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta gaareed. Waxay tahay waa tallaabo hore loo qaaday, waxay dejinaysaa xaaladii markaas taagnayd. Waxaan rajaynayaa insha allah in wax dhibo aysan dalka ka dhicin, laakiin muhiim waxaa ah wixii keenay sideedaba xaaladii inay halkan gaarto oo ah in lagu heshiiyo doorashada qodobadii dhinaca, in lasu yimaado oo lagu heshiiyo oo runtii dalkan loo dareero doorasho xor iyo xalaal ah. Walow sidii la rabay iyo wixii laga sameeyey dalkan afar sano in lagu qaban, laakiin haddana wax kastoo lagu soo heshiiyey in sideedii loo fuliyo doorasho dalka la gaarsiiyo, dalku uu yeesho fursad mar kale ama qof cusub ay ku doortaan ama dadkii ay isleeyihiin oo mudan yihiin markaas ay soo celiyaan. Laakiin waxaa muhiim ah in laga tago waxyaabaha badan oo hadda isku jijiiraya dalku iyo dadku ma xamali karo tensionka noocaana iyo dhibaatada noocaana. Marka waxaan rajaynayaa insha allah in dhawaan lasaga imaan doono lana maaragtay dhawaan doono. Nin dalkii kasoo shaqeeyey oo xilal muhiima kasoo qabtana waa tahay, markaad fiirisid xaaladda hadda taagan, horey dalka xaalad noocan oo kale oo siyaasadeed ma usoo maray? Weli waxay la tahay hadda lacaatankiisa ugu dambeysay ee cabsa marka laga soo bilaabay xaalad noocaana oo waqtigeeda inta gaarto iyadoo aan waxba lagu heshin inay waqtigii soo galo oo dhammaado. Horta tan ugu horeysa waa ayaandaro, sababtoo ah khatar ka weyn inta maanta aan taaganahayna garan kartay mas-uuliyadda ku qoraysa in arrimaha wax badan aad ka tirtid, wax badan aad xeeliso si dalka marna uusan u gulin xaaladda hadda ay taagan tahay. Annagu waqtigeennii markii aan maraynay sanad, markii xukuumadda aan qabtay waxaa dhameed sanad iyo bar ilaa laba sano kudhawaad, markaan afar shan bilood joogay waan arkay inaynan hal iyo qof iyo hal cod aysan dalku caadi karin. Barnamaankan hortagay waxaan ka sheegay in aysan dhici karin, tala aan gelinayna dalka. Wixii markaas lama gudboonaada oo loo arko dadku isu raacaan inay u arkaan xal looga gudbi karo waqtiga in la sameeyo, waxaa dalkuna dugo aragtay si wuxuu ku socday hunguuda wada shaqeyn waxaa jirtay heer sanaa. Maalintan ka tegeyna dalku dal wuxuu ahaa isu yimid, dadku wada shaqeynayaan stateska iyo wuxuu ahaa iyo centerka siyaasiyiinta dal. Anagu waxaan ku wareejinay runtii wada shaqeynaya oo wada socda oo runtii amnigiisa intaa hadda maantaaga ka sii fiican yahay. Waxaa ugu muhiimsan mas-uuliyad qof dowlad Soomaaliya weye maalintaa timaado iyo maalintaad ka tegeysid dalku iyo dadka inuu sidii isaga sii dhow yahay. Xoo waxaa muddaa dhaqan ah xala kale adkaado oo runtii dhaqan Soomaaliya aan ka shaqeynayn weliba xaaladda hadda lagu jiro iyo sida dadku u kala daasan yahay iyo muhiimadda ah in dadka iyo dalka laisku soo cesho, dadka laisku keeno, dhaqan horta noocaasa meel uu ka shaqeynayo meeshaan maaha. Waana sii kala fogeeyey dadkii horugii wuxuu kala gaarsiiyey dadkii meel xun. Xaaladda maanta siyaasadeed ee dalka waxay maraysaa farta laisku fiiqo, in lascaayo, meel xun in maarata shaqsiga in la gaalayo unbaa dhiman. Waa wax kaloo hadda noo haasan ma jiraan. Waxaan rajaynayaa horta dhaqankaas doorashadan kadib in dhaqankaasi laga gudbo runtii dalkan si lasuu soo celinaa dalkan iyo dalkan xaaladeeda laga shaqeeyo.
2016 kii hadaan wax yar dib ugu laabano xilligii xukuumadadu ay dalka gaarsiinaysay doorashada caqabadihii ama dhibaatooyinkii ugu badnaa ee xilligaasi arrimaha doorashooyinka aad kala kulantaan had kamid ah horta sideedu wax weey sistemka dimuqraasiga waxyaabaha waxaa muhiim ah wixii sharciyan jira ee sharcigu oo markaas saamaxaya iyo sharciya loo qaban karo haddii loo qaban waayo waxa soo hara waa waxa la negotiate dimuqraasi yacni waa dimuqraatiyad laga wada tashanayo lagu heshiinayo meeshii laga aadi lahaa annaga caqabadaha waana soo qabsadeen weliba annaga maanta waxay maalintaas annaga aafiis garaynayna raggaan waa naga nashadinayan sababtoo ah aniga markaan ido laba state galmudug iyo hirshabeelle inaan dhisnay noqoto waa ogtahay state in power sharingka yacni la negotiate gareeyo wax sahlan maaha inaan negotiate gareyno oo inaan dadka isku keenno oo runkii baarlamaan dadku ku qanacsan yahay ay keenaan labankaasna ay doortaan madaxweyne waxay ahayd wax weyn kadib goolka banaadu bay ahayd inaan arrintiisa galno waqtiga ay yaraaday doorashadii sidii loo qaban lahaana waa ku geysoonay taladeeda markii taladeeda lasoo dhamaystiray ee waxay noqotay in la negotiate gareeyo laga wada hadlo yacni lasu tanasulo la gaarsiiyo dalka meel yacni maratay ilaa iyo 14,000 oo qofood ay soo doostaan oo laga tago wadadii kuligiis magacaabi iyo baarlamaanka hadda 4 sano kadib ayaa darahoosa waxay ahayd 4 sano kadib in dalka uu layidhaahdo shalay sii aan keennay 50 qofoodna ha lagu daro 50 hal magacdana ha lagu daro 4 sano guushii guulusha la sheeganaya hadday intaas tahay horta dugu dhac weynaa dhacay waxaa la leeyahay tanasul yaa la sameeyey iyo doorasho maba laguma talagelo dalkan doorasho laga sameeyo qof ada sababtoo ah hadday tahay maalintii yimaadeen aan talana ku siinay waxay ahayd registrationkii voter registrationkii in la bilaabo sharciyadii bilaasiy sharcigii doorashada laasiy sharcigii doorashada jimcigaas February 2020 ayaa la siiyay ogosto waa ujeeday in sharciga waqtigaas la siiyay aan doorasho lagu qaban karin wasiin sanad gudaheed marka runtii dugu dhacaas oo dhan iyo negligenskaas waxaa iska lahaa xukuumaddii iyo dowladdii iyo madaxweynaha iskuwada jira ee 4 sano yacni inta joogay aan hal talaa u qaadin dhinacaas laakiin waxay leeyihiin caqabado badan baan ka wajahaynaa dhinaca qaar ka mid a maamul goboleedyada oo kaleeto waa sax sideedaba horta meeshatan waxaa muhiima waxa la dhisaayaa dalka ma aha dowlad dhexe kaliya waxaa ku jira dowlad goboleedyada waxa weeye dimuqrasigan socda horta waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay dastuurka kusoo aljarmaan dastuurka dhamaystirkiisa dastuurku waa inuu adres gareeyaa sidii dalkan dowladnimada iyo awoodda loogu dejin lahaa ilaa iyo heer dowladnimo oo runtii hadda waxaan wadaa annaga waxaan ka cararaynay yacni in hab dictatorship usoo wadan dalka waxsoo noqon laakiin in states iyaguna keligood magacaabayaan gudoomiye degmo iyo gudoomiye muxuu ahaa gobol waa khalad waa in dadka ay gaaraan inay gudoomiyaha degmada ayaga doostaan gudoomiyaha gobolku ayagu doostaan yacni waa in dowladnimada hoos la dejiyaa laakiin haddaanba la wada fadhiista maxaa laga hadlayaa hos waa in nabiis lasugu yimaada oo la fadhiistaa dalkaan sida dastuurkiisa loo dhamaystir lahaa sida loo qeexi lahaa federal systemka aad haysan waa muhiim iyadana sidii arrimaha amniga siyaasadda amniga dalka looga heshiin lahaa waa iyadana ahamiyad weyn waxaa kaloo muhiima somaliland iyo soomaaliya wadahadalkeedu sidii loo gaarsiin lahaa meel maradhala waxaa mudda intaasoo dhan inaana waxba badan laga qaban kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo magaalada nairobi ugu waramay wariyaha v o eda khadar maxamuud xare dhinaca kalena mas-uuliyiinta dowladda federaalk soomaaliya waxay xilliyo kala duwan sheegeen in ay tanaasul ballaaran u sameeyeen saamilayda siyaasadda waxayna madaxda qaar ka mid ah maamul goboleedyada ku eedeeyeen inay ka cagajiidayaan dhammaystirka heshiiskii sebtembar 17-keedii